وفي الكواني صباح النيو بريبرا شوت بلاي شوت كل هذا الحمد لله مالك استوى هاك استوى حاط ليا طامه بكاي يابيو دتك انت بدو حلاك ريلا يا هي ورب دينتنا يا دقن كينو اي ورا سنو يا ليك ريلا يا هي بلكا ورن قف فن ونصف شيغانايو ان حدانا دقن كي سي الهي او غفيو ولا تشيدنو غبر لي راهدو نجمة نشاط أو ما مهندم براها برشدة هذا وصل مقتيل كمقشة لسنا أي هاد أنت بدن إن أي دي إنك هادو كل تري يسكون مقشة دي وحلا ميدة وهذا معنا ساس هذا أنا كنا نصمة نسمة تغني عن شرين مهمة دا إن ناق ويكال تامو يسكون نقدان وح عادي هوي ما كتاسي هذا ولا ما تشي ذو حنك هذا ربو وحوي إريو جبر داسي ما تغني تري أما ما تغني كسوف كذي yaa raba inaan halkan aan ku wadaago erayahaasi oo ah markii dhan loo fiiriyo waa dambi weyn markii dhan loo fiiriyo iyada ciyaar ciyaar ahaan inay ka wadiba laga yaba laakiin sidaa wax ciyaar iyo dhayalayl aan gelinin ba yaa jiro marka maxaan ka wadnaa gabadhaasi waxay tiri waxa waxaan maya hayo ninkan aan naftadii keenay war labiska caalamka adduunka la salqaaya waxa waxa وما عليك يا ور هذا وفي الكواني طبعا نيو بربرا شوت بلاي شوت كل هذا الحمد لله وإلهي مهدي الحمد لله إلهي حشوتك يا قاضي الحمد لله إلهي حشوتك يا قاضي ما حد اسكره ما تقنا جاي له ده هنا أول شيء دوما كأجد إيه كل ما كان نكيد ولا شو جعوالة سأركي وسؤال ما تقنا ويدني ناس حياتي وروحنا نجا ودرجة لجارو ee wariyaha ay ku mahasan oo xishood iga qaaday iyo wax la mid ah marka taasina de wax ilaahay lagu mahdiyo ma ahan ilaahay wax lagu mahdiyo ma ahan ilaahay wixii wanaagsan baa mar tan lagu mahdiya ee uu ku gaarsiiyay ee laakiin wax uu ilaahay ku yiri ka fogow iyo ka iska ilaali inaad ilaahay u tiirsa ma taqanay ma aheen ma leedo xarkay qof asna saas kale baraha bulshada lagu wado oo mail hall oo la tuuran yahay ya xuleeyahay tumaro kaca oo ciyaara in ha xishoonina istaaga ciyaara ha xishoonina marka inta badan dadka diinteena waxa kula daarmi jirtay kula daarantayna in dadka ay xishoodaan iyo akhlaaqadka wanaagsan iyo mid kana kamid xishoodka marka xishoodki halkaas joogay hadii liiraado qofkii war ha xishoonin ka war waxyaabaha inta badan hadda adduunka ku soo biiray ma taana iyo kamid tahay marka arrimahan iyaga marka waxay la mid yihiin sidii qisadii caanka ahayd ninkii raacay xoolihiisii isagoo la joogo yaa markii waagu u bariyo ku arkayaa 12 neef oo xero ku jiray oo dhintay marka waa qisada ama mahmaad inta ba Soomaaliyeed yiri ee dhahan waa salax ku dhag ee ku timid marka xoolihii marka way shumi jireen ari u shumayeen oo kadib ku xusay markay in alle inta xanuusayd yu dhan isku soo cad inta fiinada dhan isku geeyay waxa wuxuu yiri ilaahayow intaasi waa intii aad halaysay adiga iska leh intana aniga iska leh noo kala wad markay kadib waxa dhacday marka in meel salax dhagax oo biyo ku jiray in ka cabiri kadibna idii mucjisadka ilaahay way farabadan tahay junuudda ilaahayna ma taana way farabadan yihiin وما يعلم جنود ربك إلا هو مركا بيع حاسا كم ده جنود إلهي وصو دري بيع مكافة سارا لو نجي مركا مركا عبار لوهي يا رسيد داي سوى الوقت سيو أول دي سي انت عدن تحاي إنو سوحاو أوسان أهين كده مكو حاد عدى مركي وكبحاي إنو يري هدي أن هذا لنا وأفسر لح كدك هدانا عم بسنانا حوليه ويدا معنا يا هذا هيرو حان مرينا مركا ليرادو ilaahay baa mahad iska leh oo xishoodki iga qaaday ilaahay mahad iska leh iyo wax la mid ah marka iyada qofka uu ku anducanayo qofkaasi markii horeba kuma aysan jirin wax fiican oo de hees iyo muusig iyo qawani iyo qofkaas ma horeba ma taqaan ayay gabadhaasi ay ku jirtay iyo dadka la mid ah iyada kaliya ma aha dad badan la mid ah ma taqaan ayaa jira marka waxaa qurux badan una wanaagsan mustaqbalkeeda iyo kii aakhira iyo wax walbaba in ay ma taqanay ilaahay ay ka cabsato iyadoo fanka ku jirta lafteeda way is asturi kartaa wax u diida ma lahan inta badan waxa arkaysaa gabdhaheenna markii qofkii uu ku biiray fanka
انت بدل ايغو اسقاوين ايو ايو واحد اللامي دي لا ايمان ايو اركيسا تاسينا دي حتى دقان كينا كميد ما اهين مركا دقابار هي قلب بيت دي منتقان اي دوماركي سراع ايان واح اوبان ايين منتقان اي مالها وي اوجين ايغا لفتو دا ايني خلدين ايين وي اوجين مكي بري اي بنتان واح الى نور تاي مسنجرين وفكستان وحولي هاي وكتو ودكين ايان وحان حاسو تاها دكوهر قبار فنانات ايه يا لو ويديو حال يري ما جعلان لهيت إن عرور تاضو فنكا أي قلان أي كسو بيران أو موزيك أي قادان ما هسا حيتري مايا ما مرهبا من أقري من يريو وايو وحيتري فنكا وحي قويها أنيقا أي قران يو ويورو جود موزيك تا يو وحي لاميلا أنيقا قران يو وايو وحان كسو ماريبان قران يا المهيقان إن أي قلان ما أدون يو مركا بالكوهران إياد اللفتة إذا والد كيدي دالي وما يسربين وودي دنايين iyadana sida oo kale walamit umay ogolo arurta laakiin iga iska galiyo waayo Soomaali waxay dadan tahay in rintiga midka hore rintiga hore midka damaan qaadkii suuleeyo oo loo jeedo inta badan hadii ma taqana adiga aad wax wanaagsan aad sameeyso deelmahaadu wanaag gaasi kaaga dayanayaan hadii aad wax xun aad sameeyso hadii xumaantaas sidii kaaga dayanayaan marka ala kulli hal adiga hadalkeena inta badan waxa ku qotana gabadhaasi maamahan baraha bulshada aad baa loo wadwaday ereyahaasi iyo kuwa lamid ah oo ma taqanay gaf aad u weyn ah gaf diiniyan ah gaf dhaqamiyan ah oo dhaqanki ah iyo gaf iyada ma taqanay sumcadeeda iyo karaamadeeda intee ma taqanay meel oo dhacaysa intaba ah marka kulli waxaan fili in iyada lafteeda ma taqanay muqaaladan iyo kuwa lamid inay arki doonto dhici karta inta badan in ay ka tahay dheeldheel iyo wixii lamid ah hadda ka horreeyay goorba arkay idoo saaska la wareysanayo oo meel TV fadhido eeleeda alxamdulillaah ilaahay waxa qanaay xishood ee qaaday waa goor wax xishoon jir wana cabsan jiray laakiin hadda ma cabsanaayo wax la mid ah wana inta badan dhibaatada ma haystay ma taqanaay iyo kamid tahay kulli waxaan fili in idinka laftiina arinta ayada ah aad ka bogoteen si wanaagsan aad uga falcelin doontaan muqaalkan dadka aad si gaarsiin doontaan si shir garan doontaan si aysan u kadsoomin kuwa kale oo doonayo hadda kadib inay arrimahan iyo kuwa lamid ah in ay sameeyaan waayo jiilba jiilka ka dambeeyo ayuu ma taqanayo wax u gudbinayaa waxa uu gudbinayo hadii uu wanaagsanaado wanaagaasi ku raacayaan hadii uu xumaadana xumaantaasi bay iyagana iyay ku raacayaan marka waxaa fiican in dadka ka dambeeyo wax wanaagsan inaad u horseedo oo laga dhaxlo iyo aad u qurux badan dawadayaal inta barnaamijkan mid ka kulmayna tii baydno nabadiina.